isku xirka dadaalada iyo howlaha ku aadan fayadhowrka biyaha ayuu ku saabsan yahay aqoon-isdaarsigan kaasoo ay ka qayb galeen wakiilo ka kala socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee Soomaaliya. Aqoon-isdaarsigan oo laba maalin socon doona ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee Soomaaliya, mudane Cabdulwaaxid Ibraahim Axmed, waxaana uu ka hadlay ujeeddada aqoon-isdaarsigan loo qabtay. Maanta kulankeenna halkan aanu joogno oo ah capacity building. Capacity building-kaasi waxa weeyaan in dadka woosh ku howlan iyagu in loo qaado tayadooda kor, loo qaado waxbarasho sida ay markakaasi ay u hoggaamin lahaayeen barnaamijyada wooshka, trainina la siiyo, tababaro la siiyo, yacnii culuumta wooshka yacnii iyaguna la siiyo. Waxaa ka mid ah woosh support, waxaa ka mid ah inaanu isdhaafsanayno waxa la yidhaahdo stadiyada ama case stadiyada ka dhaca yacnii gobollada iyo stadiyada qaarkood. Waxaa suuragal ah state by state ka kale inuu ka duwan yahay. Marka kaasi iyada laftirkeeda halkaasaa lagu soo bandhigayaa stadiyadoodii meelihii lasoo maray iyo waxyaabaha casharadii laga qaatay laftirkooda waxay ka mid tahay wash support bay ka mid tahay. Agaasimaha ayaa sidoo kale ka hadlay in wasaaraddu ay waddo qorshe lagu dejinayo siyaasadda fayadhowrka biyaha ee dalka. Hadda waxaa la wadaa waxa la yidhaahdo wash balance oo marka ka drafti ah ayaa la doonayaa insha allah hadduu ilaahay ka raali noqdo in wasaaraddu iyo line ministrigiska marka kaasi wooshka kala shaqeeya, hadday naqan lahayd kuwa federaalka, hadday naqan lahayd kuwa marka kaasi state level ah, intaba barnaamijkaasi dokumentiga in la develop gareeyo, kadibna markaa waxaan isugu imaan doonaa hadduu ilaahay ka raali noqdo validation-kiisii ama tafatirkiisii ama turxaanbixinta siyaasaddaasi ee wooshka. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka Muqdisho.